أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوادا ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع سبتهاي سبسكرايب سار قبل كفرود دا ورك يقدم بي يواد دورنما أحدا خطب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حب حساسي فرماجي شيخ شريف شيخ أحمد وهشي حسن شيخ محمود يسترت الدور شوينكا حب iyo macluumaadii cusub ayaa laga helay madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay farmaajo oo heshiis hoosaad doorashada ku saabsan la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ka hor bilaabashada codeynta heer federaal oo sanadkan ah mid xasaasi ah waxaa soo baxay heshiis hoosaad iyo dhexmaraya dhinacyada baadi goobka ugu jira xilka ugu sarreeya dalka xog ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in kulamasi hoose u socday maalmahan ay hadda meel gabagaba ah marayaan kuwaas oo lagu gorfeynayay isxulufaysi doorashada daaran isla markaasina madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa doonaya in uu sheekh shariif sheekh ahmed gibi ahaanba ka soo leexiyo midowga musharaxiinta mucaaradka inkastoo siyaasadda soomaaliya ay ku dhisan tahay danaysi iyo argudasho haddana waxa uu loolan xoogan u dhexeeyaa farmaajo iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha u taagan waxaana soo baxaya isfaham codeynta ku saabsan oo dhexmaraya farmaajo iyo xubno saameyn culus ku leh midowga musharaxiinta mucaaradka xogta ayaa tilmaamaysa in wadahadal hoose uu dhexmaray madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ee sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo kaas oo ku saabsan cidda sanadkan hoggaanka dalka qaadanayso laakiin si saxa arrintani looma shaacin in sheekh shariif sheekh axmed oo si toosa ula hadlay farmaajo waa ay adag tahay in laga sii hordhaco heshiiskaasi hoose oo golaha midowga musharaxiinta qaar la galeen nabad iyo nolol isla markaasina shirkii dhacay wax badan laga helin farmaajo ayaa laga soo warinayaa inuu aaminay inuusan soo laaban doonin taas beddelkeedana uu jeclaan lahaa intii xisbiga damuljadiid soo laaban lahaa uu sheekh shariif sheekh axmed soo laabtay isla markaasina sida ayaa ku qasbaysa in uu sheekh shariif heshiis culus la galo daahir geele iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa isku jiha ah xilli cabdiraxmaan cabdishakuur warsama ay u badan tahay haddii shariif soo baxo uu taageero maadaama dowladdiisii uu wasiirka qorshaynta ka soo noqday xasan sheekh maxamuud oo hadda hogaaminaya xisbiga UPD ayaa damuljadiid hoggaanka ahaa mana cadda sida ay dhabarjabinta siyaasadeed ee la wariyey u saameyn karto xisbiga himilo qaran ayaa ogolaaday heshiis iyadoo doorashada wareegyadeeda koowaad ama labaad lagu heshiiyey in codka farmaajo loo soo wareejiyo dhanka sheekh shariif sheekh axmed xogtan oo ah mid aad u xasaasi ah ayaana weli himilo qaran aysan ka hadlin waxyaabaha lasoo tebiyey iyo inay xaaladdu noqon doonto mid bannaan ka timaada wakhtiga soo socdo si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah sheekh shariif sheekh axmed inuu yidhaahdo farmaajo adiga markaad aragta in laga guulaysto aniga igu soo wareeji laakiin marnaba ma aaminayo sheekh shariif sheekh axmed madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid warbixin uu soo saaray guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee midowga afrika taasoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee afartii sano dalku uu hoos joogay taliska maxamed cabdillaahi farmaajo kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa laga soo saaray in dowladda soomaaliya ay si hordhac ah u diiday natiijada warbixinta loo gudbiyey midowga afrika iyadoo laga jawaabayo warbixinta ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee midowga afrika ayay dowladda soomaaliya kulan ka yeelatay warbixintaasi waxa ayna si hordhac ah u diiday natiijadii warbixinta dowladda federaalka soomaaliya waxay soo saari doontaa qoraal rasmi ah oo arrintaasi la xiriira ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimu sida xogta sheegaysa warbixinta ay soo saari rabta dowladda soomaaliya ayaa la filayaa in lagu sheego in warbixinta ka soo baxday midowga afrika ay tahay mid ka dhan ah qarannimada soomaaliya isla markaasina aan lagala tashan dowladda soomaaliya warbixinta ay dowladda soomaaliya ka carootay ayaa waxaa lasoo saaray bishii may ee sanadkani waxaana loo gudbiyey midowga afrika iyadoo looga hadlay amniga iyo dhaqaalaha soomaaliya warbixinta ayaa lagu sheegay in soomaaliya ay dhanka siyaasadda gashay khalalaase iyo heshiis la'aan afartii sano ee uu madaxweynaha dalka ahaa maxamed cabdillaahi farmaajo taas ayaa ceeb iyo fadeexad ku noqotay madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uuna doonayaa inuu iminka jawaab culus siiyo midowga afrika hase ahaatee siyaasiyiinta qaar ayaa sheegay in midowga afrika ay run sheegeen maadaama afartii sano lasoo dhaafay farmaajo dalka uu qalqalgeliyey fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية فرماجي يروبلي او دقال علوس او جرى سيدي بيش هابر قدر حبين كويالا لهيد اقل كسره رئيس الوزارة حكومة دحل قارشين محمد حسين روبلي مدح وينا مدحليد كي سدما هذا محمد عبدالله فرماجو ايا كشقين ايا ان بيش هابر قدر اي حبين كهشو اقل كسره اي قبل دو قوي فرماجو ايا اهرين تاو وكيش قدومي هوري اي قدق دورشو ينك حليم اسماعيل حليم يري او مقال دو مقدشة كود شرر اي دوباب كبيش هاوي لربو ان لايساق هوركين سومالي لان وجيد كالرابلي فرماجا يا ورباهن تو شيغي ان او يهي هدي اي دعضو ان بيش هبر قدير اي حوبين كويلة تو اقل كسرقار اهان بيش عير اي فرصت سينيسو ان آنان للا ترتمين عبد خيبديد او هالكاسي اي بيش سعد كويلة تو لبقف اقل كسرق اه او هالكاسي اي كرسي قيدا كوين دونتو جواهر احمد علمي او اقل كسرقو متشا بيش عير سياسيين تكسو جيدا قبل دو وقوي سومالي لان قرب كوهو قامي عبد حانش عبد الله ايا ايدين كلو جيدي رئيس الوزارة حكومة دحل قارسين محمد حسين روبلي كلان اي اهيد انو رئيس الوزارة قبطة الله يسوكو كينو اللبادة دينا اي كلهو قامينا يان عبد حانش عبد الله ايا مهدي محمد قوليد قادر وحينا سياسيين تكسو جيدا سومالي لان كو ايدين رئيس الوزارة انو دينا او جانجيرو او انو داعد كايهين دورة شدح اللبانة دو وقوي سيكستوها آتين مدحوينة وقتي وكدعي محمد عبد الله فرماجي يروبلي ايا وحايد دونيان ان بيش هبر قدر لغسي يحوبين اقل كسريس لمركاسيني آن المرنب اللالة ترتمين عبد قيب ديد او ادير وح روبلي دينا عكال ديل كدعي مقالة بلد وين اي ورر كيو قدن بيا ايا كصوبحيا ورر لغا هل ايو مقالة بلد وين اي حرون تقو بل كهيران ايا وحايد شيقيان ان رقه بيسن اي قدها مقالة اسي كود ديلين اسكري كترسن عيد مدى امانك كدي بحال كاسي اي كبحسدين اسكري قال لدلي او لغو مقعاب جري حسن محمود قيلي ايا حيلي قال لدلي وحال الشيغي ان او سارنا موت بجاج مريسي حافظ دكوشين ايادا او داد كي كدن بي يدل كي اي هوري او سي خاتين قري او وطي قوب جوغيال ايا وحا اي شيغي نين كدل كي دي باي قوب تقارين عيدا مبوليس اي ايو قوب تكا قادي ميد كا اسكري قا سيدو كلانا سمي يهول قلو باري تان اي ولي سر رسمي اي لوما عدين داد كا كدن بي يدل كا اسكري قا ايادا او لامها امنيقا مقالة بلد وين اي حرون تقوب الكهيران اي سن وحفا فاهين كبحين دل كي هل كاسي كدعي waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dawladda labada heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka anagu aan u deergalownay iyo qaabka aan rabno in ay hawsha doorashada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noo fusho hadii Alle idmo hadaba war saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xil dhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeedada aan ka hadlayno guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyaad Jubaland oo fulinaya heshiisyadii 17kii September 1 iyo 2 October 2020 oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27kii May iyo 26kii iyo 29kii June 2021 ee ay madaxda qaranku ka gaareen kaya gaareen madashii wada tashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021 heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddeysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan خاص كحسن كو إن قد يظهر جلنت دور شذا هير دولة جبلات الجبلان وديار أي هاي قبشة دور شذا حل دبعنا ذا أقل كسرة مدد لوق شيء أي أحد شن يلا وطن كتولاي لبكون لوطن يكو قلوا كلامات قد يظهر جلنت دور شذا كهير دولة جبلات وحو قدون كبرلمان كجبلان كحسن يا إن المجاعبان قد دورشو أو هير بارلمان أو قد يهجرين تدورشو ينكجب اللان كلا شغين دونا
qabashada doorashada xubnaha aqalka sare hadii aan la idmo saddex dhammaan musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada afar guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda amniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha allah shan guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka